guddigan farsamada horta in la soo badiyo, in cid walba lagu soo daro, dadka lagu soo darayana ay noqdaan dad go'aanka markaas meeshan ka qaadaan reerkooda kula naqan karo, warkooda iyo mididoodana ay wax goyso. Ilaahay mar walba lagama quusto. إلهي waxaan ka rajaynaynaa hawshan weyn oo hadda mataqaanaa walaalaha isu xil qaameen fikirka ay gelinayaan in إلهي ka dhiga mid bulaasho. marka waxaan rajaynaynaa saan isika fiican inaan helno insha allah oo qof walba wixii markaas maskaxda iska buuxayso inuu soo ra'yi dhiibto qof walba fikradihiisa macnaha lagu ururiyo insha allah بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتو عن ونكس الأمان غير تشرفت له ايكو حيران شنال كينا بندر ميديا بندر بنادر بندر بنادر واجنال عشق ومدى صمارتي لباتي سن وحقو ذا مقيا الله سبحانه وتعالى ايان أبر يعني حد كستو الظلمان وحقو كمقنبا الله سبحانه وتعالى حقو سوزارو انتا كتب كسو دو هذا برنامج كيس بعلاها اها ايه سمت بحنتا بيلاها بنادريجا وإلى هذا أنا قال لك كل إني ودرقبة يحاتي ما بكرو iskaashato waxa la kulanay Ashraf Baaliwi marka soo naqad wanaagsan marka la waxaan idin leenahay hadii maalin idin tahay maalin wanaagsan hadii habeen idin tahay habeen wanaagsan hadii galab ku tahay galab wanaagsan meel kasto joogtaan Allah subhanahu wa ta'ala hadii ku xifdi insha Allah wa ta'ala waxaan insha Allah wa ta'ala caawa soo qaadan doonaa sida caadada noo ahaan jirtay isbuuc kasta laba jeer aan barnaamijyadan waxaan soo qaadanaa barnaamijyada in madasha samad bixinta beelaha banaadiriga banaadiriga wax qabadkooda hadaba maanta way taariikhdu tahay 18 bisha 7 2024 maalintuna ay tahay maalin khamiis ah gudiga madasha samata bixinta beelaha banaadiriga gudigooda magaalada muqdisho u fadhiya sida caadada ahaan jirta maalin kasta ayay isbuuci mar ayay magaalada muqdisho kulan ku sameeyaan kulankaasoo ay kaga arinsadaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala ee madasha samata bixinta beelaha banaadiriga hadaba kulamadaas waxay badanaa isugu jiraan kulamo ay marmarka lagu soo dhaweeyo qabaa'ilada walaalaha beelaha banaadiriga laga dhadhacsiyo wanaaga iyo quruxda isku imaatinka walaaltinimada kulamadaas ay markaas ay ku qabtaan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyaa qabaa'ilada noocyada qabaa'ilada beelaha banaadiriga sidii ay u dhadin yihiin marba qabiil ayaa la kulmi jiray haddana waxaa uu sii dheer maalin kale ayaa jirta iyadana maalmahan oo kale iyadana waxay sameeyaan waxay raadiyaan aqoonyahanada beelaha banaadiriga siday afkaar ugu qaataan xaqiiqatan waa arrin loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo lana qofka bini'aadamka markuu rabo inuu howl qabto wuxuu u baahan yahay in la tashi sameeyo سيد الله سعطة رسولك صلى الله عليه وسلم أصغو غير وقلقي لها أها أو أصغو أن الله سعطة ديري هدانا مر على أولي أمرك الله سبحانه وتعالى ستوس أصغو اللي سعطة ديري جيري أي هدانا وحو سمين جيري مركا غاركود مركا وحقا وانا يوكال وحو لتشي اللي سمين جيري أصحاب تسا يلو تشي سمين جيري أبو بكر عمر يا أسماء عثماني يا أصحاب تا تدان أيو يعني أو الله شير جرين جيري أيو ذا بهاشان أو أمرك بحين كرادانا أيو رالي أيو برامج كسوع سين جيري سيد الله سعطة ولا عليه إن شاء الله وتعالى أيو تاكسي دولة أيو حقو عالو قاري وحكستو اللي قوانا ina mushaawir la sameeyo hadii lug la dhaqaajinayo ina adigu kula tashtaan ku dhawm walaalow maxaan qabanaa maxaa naga qaldan sidee u bilaabi karnaa hadaba sidaa aydo tahay ayaa maanta sidoo kale walaalaheena gudiga madasha samad bixinta beelaha banaadiriga gudigooda farsamada waxay maanta eegay sidaas oo kale kulamo la yeesheen walaal aqoonyahan ah ee ka jooga dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisaba inoo kala yihiin walaalkeena Ilyas Sheikh Shuto oo dalka UK jooga iyo walaalkeena kale asna Sheikh Noor Maxamed oo asagana Kismaayo jooga ayay maanta kulamadaas fadhiga ku yeesheen ayagoo kala sheekaysanayay wana farbixin siinayay walaalahaasna ayagana si fiican ayay u soo dhaweeyeen soo marxabeeyeen markii arrinta loo sheegay insha Allah tacala waxaan rajaynayaa walaal kasta oo banaadir ah inaad ku dayato walaalahan oo kale inaad afkaartaada soo gudbisid culays ma ahan afkaar waa gudbin kartaa waa laga qaadan karaa arrintaada waa la qaadan karaa waana lagu ridin karaa laakiin waxa fiican inaad aragtidaada soo gudbisid waxaa laga yaabaa walaalaha gudiga ah inay wax badan ayay ka guuxayo ee qaldihiina macquul ah oo adiga saxantahay waxaa macquul ah inay ayaga saxiisiin adigu qaldantahay bal waxaan jeclaan lahaa insha allah tacala walaalaha beelaha banaadiriga maadaama la raadinayo madashan ay raadinayso sidii loo walaalay sidii la isugu keeni lahaa oo midnimo loogu sameyn lahaa kadibna loo samata bixi lahaa maadaama ay ku mashquulsiin marka waxaa laga maarmaan ah qof kasta banaadir ah in aragtidiisa oo meeshan kasoo dhiibto cidna uma xirna meeshan waa albaab furan in gudiga hadda la sameeyay sidoo kale idin sharxi doonaa insha Allah taala waa gudi sida hadda korna idin sheegnay oo loogu talagalay inay maadaama bahasha
loo baahan yahay in laga shaqeeyo guddi ku meel gaar ah la sameeyey oo dadka isugu keena sida walaalkeena sida guddoomaha uu yahay walaalkeena axmed shujaac oo kheyr allah siiyey hawsha uu qabto iyo guddiyadiisa ay ka mid yihiin aweys xamuud sakarow iyo walaalkeena axmed abashiikh saciid albani cabdirasaaq cadani dhammaantoodaba waxay yacni aad iyo aad xoogga u saarayaan sidii dadka walaala laisugu keeni lahay maadaama muqdisho ay joogaan marka waxaan leenahay insha allahu tacaala nin kasto banaadiri ahow meel kasto aad joogtid waxaan kugu soo dhaweyneynaa gacmo fur ayaan kugu soo dhaweyneynaa yaan warka idin kugu daalinne hadalladii la isdhaafsaday iyo afkaartii la isdhaafsaday walaalahayga aadka u qurux badnaa ay soo jeediyeen siiba ilyas iyo sheekh nuur labadoodba fikri qurux badan ayay soo jeediyeen markii loo soo gudbay oo guddoomiyaha shirka furay kadibna afkaartii yani nidaamkii wax jira sida marka loo sheekeeyey ayagana jaanisa loo siiyey afkaartooda ayay soo gudbiyeen marka adigu naftigaaga waxaa laga yaa inaa fikradahaas walaalahaas ay ka hadleen inay wax kuu taraana macquulo adiga naftigaaga wax badan kaaga soo baxaan waxaan kugu soo dhaweyneynaa insha allahu tacala madasha ayaan kugu soo dhaweyneynaa habeen iyo maalin madasha waxay u taagan tahay sidii loo dardargelin lahaa walaalaha beelaha banaadiriga oo caaligooda loo soo dejin lahaa maskaxdooda la isugu keeni lahaa laba maskax markay wada shaqeeyaan ayaa waxaa soo baxaya wax qurxoon ayaa ka soo baxaya sidaa daraaddeed insha allahu tacaala ayaan warka idinkugu dheerinne bal ila dhegaysta insha allahu tacaala sidau shirka maanta uu dhacay iyo siday usoo dhaweeyeen iyo afkaarta la isdhaafsaday iyadoo kooban insha allahu tacaala ila dhegaysta duaan subxaana wa tacaala idmo bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wanabiyina muxamed sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi ajmaciin ama bacdu assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu aada iyo aada umahadsantihiin matasharafta naga soo qayb galay casuumaadka naga ogolaaday shirkani asbuuclaha ka qayb galay waa inuu mahad celinayaa haddii allah awood loo ogolaado shirkiinaan furahaynaa kooramkiina dhun yahay waxaan ahay guddiga isku xirka beelaha banaadiriga ee madasha samata bixinta beelaha banaadiriga guddoomiyaha guddigan ahay waxaa ku jira xogayaha guud madasha samata bixinta banaadiriga laba xibnood waa naga maqan waana soo gaarayaan afhayeenka iyo walaalkii saciid waanu soo gaarayaan haddii allah awood loo ogolaado waxaan kala joognaa muqdisho iyo kismaayo marti sharaftan waxay nogu soo qayb gashay america iyo walaalka kale isna waanu kismaayaan filan mombasa nu jooga barnaamij mombasa waay kismaayo joogaa mombasa mombasa ciirka mombasa waxaa waaye kulanka axadiyu kasoo qayb gali rabaa insha allah kismaayo joogaa insha allahu tacaala soo dhawaada ayaan leeyahay soo dhowaada walaalahayna guddigan kusoo dhowaada oo farsamada ah oo guddi joogta ma aha guddi farsamo waayo oo diyaarinaya beelaha banaadiriga isku keenkooda kaga gogol diyaarinaya waxaan shirkan ku furay sida caada ahaan jirtay qur-aanka kariim waxaanu akrinayaa walaalkayga axmed soo dhowow aada mahadsan tahay guddoomi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddiga dhammaan waa idin soo dhoweynayaa sidoo kale intaan warbixinta gudaha u gelin sida caada noo ahayd aayadaha qur-aan kariim baan ku furfuranaynaa acuudu billaahi min ashaytaani rajiim bismi illaahi araxmaani araxiim tabaaraka aladi nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nabiya aladi lahu mulku assamaawaati waalardi walam yattakhidh waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا صدق الله العظيم بدون صدق الله العظيم وبلغ رسول نبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين بارك الله فيك جزاك الله خيرا ولا احمد خير لك سيو الهي هنغا دغ كو ايدا قران كريم لو دول اخريا كو انا قاطا راعا كنا دقم مرت شرفت انا اوبينيا مر لبا سدح اويس وا كم قيا شكرا اويس خير سؤالي قد كذا عملنا
تليفونكم بقى صوغ عليه. ايه هذا كمان ان شاء الله مرتين سوداوي ان شاء الله. مرتدى شرط الله عن صدوين يا مرتدى شرط الله وحان ليه يا هايس كسود وواذا قدقى اسكوحير كبالها بنادريقى مداشة سمتبعين كبالها بنادريقى هول بدن خواني يوح بدن ناس وقيا الحمد لله إله بقى مهد الله ربي نو يسيري إن هو شأن قوانو كلمات وحان ينسينا يا أسودوين وحان قصوله واتان قد قاني أو إن دتك إنك دورتي إن إن وعزو معاون إنك عزومو بنادرقا مد مد لو كينو أفكار تينا إيو وحقبت كينا ولا ليهن بنادر وباهنيهن إن نعك الإستاكتان إذن كانوا حاو باهتان ديال إذن كانوا نهي ناو إذن قوانو hoosha wayna wada taala dhammaanteena cid ugaar leh ma leh guddigeen ma aha guddi joogto ah waa guddi farsamo waa guddi farsamo gaar ah asmu gay waa guddi farsamo kumeel gaar ah marka waxaan leeyahay walaalayaal waa hool noo wada taalo dhammaanteenaba meel kasta caalamka ka joogno السوقيسة إن أنا قبانو دات كيني وحبادة ما يقبان هيهين إله بانا فرنسي إن قرنسيي إله سينو قرنسي إله وحان كبر إنا إنو نوفو ذي وحقبت كيسة وقرن شاقي إلهي ما نقل ديو كو كدن يستي أم الدن كقاري إلهي ما نقل ديو إلهي دن تينا كدو مدبوط إن شاء الله تعالى تاس إلهي خرجينا أجر كان إلهي نقصيو الدنيا آخرة ولجيت كإيو أنو سميني مدشا ما أها مد دن غاسه ومد دن قود أه إلا ربا إن لقار سيو هدف كأنو لينا هاي هرمر تعليم عفماد وحبرشو أنك السياسة دا فقوخ دا غمقن لعن تيدا فقوخ ودن نقولي هاي ودن كينا حالة ديسة تاريخ سوجران لبرتو قوت كينا عن قدر دار عن قدر في التاريخ لا يقان انت ايام كسور لوين يا مرتدي سلطة له وحن خرجين يا بجد هذا يونت انت اجندة هالقول لوين انت كنت حيجا سلو سلوين بيجا هاد في قرب هذا وحن خرجين يا وحقبت كذا ان ترفعه نقل قبطان لا نقل استعان وبلا توفيق وحن كسور لوين يا حقيا حقيا انا قدي انا قدوميك waxaa xogeyga ahmed sheekh ahmed aba sheekh aba sheekh ma qabiilka ya sheekh magac abisa ilaada waxaan ku nool yahay kismaayo qadkan ku xidhiidha ahmedo soo dhawaaw warbixinteeda wax ku qab ee aadaw ma san tahay gudoomi salaam aleykum raxmatullahi barakaatu gudoomi oo horena aadan ku salaamayaa iyo guddiga kale dhammaan si guud aadan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan horta qodobka ugu horey uu ahaa soo dhaweynta walaalaheen. Qodobka intaan u gudagelin wixii warbixin ahaa guud oo madasha qaabka lagu aasaasay iyo hadafka laga leeyahay guddoomiyaha faahfaahiyey, ma rabi inaan kusii dheeraado. Madashaan sanata bixinta ah hadafka ugu weyn loo aasaasay wuxuu yahay in la helo cududa iyo tayada iyo tirada reer banaadiriga ay ku leeyihiin guud ahaan Soomaaliya. Muhiimadana waxay tahay in laga shaqeeyo midnimada iyo isku xirka beelaha banaadiriga. Hadafka ugu weyn madasha loo aasaasay taas ah. Marka guddigan hadda magacaawan waa guddi ayaga isku xilqaameen hawshan inay qabtaan ayagoon ku raadinaynin magac iyo kursi iyo dhaqaale, intaba ayagoon ku raadinaynin, waxaan ku xilqaameen inay isku keenaan beelaha banaadiriga, beelaha walaalaha ah ee kala maqan, ayagoonan isku geysanin dil ama dhac iyo waxyaabo la mid ah.
kala geeyey keliya ayagoo loo kala waramay. Marka madasha waxay xoogga saaraysaa in la sameeyo wadahadal, in lasugu imaado miiska wadahadalka, dadkana ay noqdaan dad walaalo sida marka horeba ay u ahaayeen dad walaalo iyo xigta ah iyo isku deegaanna ay yihiin. Marka madasha muhiimadda loo aasaasaa intaasa, waxaan rabaa marka martida sharafta leh inaan idinku soo dhaweeyo mar labaad iyo mar saddexaad, wixii ra'yi ah iyo wixii taladiina ah iyo wixii garab istaag ah inaan nagu soo biirisaan haddii Ilaahay idin insha Allah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo inuu kalimatayn uu ka dhaho walaalkii Ilyaas Sheekh Shoote. Soo dhawo walaal, madasha samata bixinta beelaha banaadiriga si gaar ahaan weliba ku soo dhawow madasha guddiga isku xirka beelaha banaadiriga. Aad baan kuu soo dhaweynayaa kelimadahaaga insha Allah. Soo dhawow. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله دمان ولا لها سحل قام هوشان إني قبتان وأقوم هاد علينينا وان قفر أحسن هاي حقيق دي وحواي أمد والبا إن يرأو فكرته أو وقت الدلسو إن بتبادد أمد إني أمد أس إني كفكرته أما هو أذيكتو وحي مسالح ذو ده. Marka aadan u soo dhaweyna madasha, waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo mar walban weligeyna waa ka mid ahay wax walba oo wanaaga oo ama odayaasha ay keenaan ama mas-uuliyiinta mataqaanaa reer banaadir guddoomiyahana waa isla soo shaqaynay. Waa nin aad u jecel inuu dadka reer banaadirka horumarkooda ka shaqeeyo, waqti geliyo. حقيقة waa cibaado waxa hadda uu ka shaqaynayo, ilaahay ajirkeeda ha siiyo. Wallaahi hadda maanta wax ka fiican oo la qaban lahay oo mataqaana hawl laga dhigan lahayna ma jirto. In dadkii loo fikiro laysu keeno masaalixdoodana mataqaana miiska lasoo saaro waana hawl aad iyo aad u adag. Si u suurageli doonto ma aqaano, laakiin laa taqnatuu min raxmati illaahi waaye. إلهي مر والبلغة ما قوستو إلهي وحن كرر جيني نهوشان وين أو هاد متقانا ولا لها سحلقة من فكرك إيقلنا يعني إن إلهي كديغة ميت بلاشو كلي أنيغا وإن كميد أهي هيل إيهون ديارة إذن لا أهي وانا كشقينا هوشان متقانا أو الدين وإن كلاشقينا كلي هاد وربحين قودة نسيسان laakiin aniga hadda warkayga waxaan kusoo khatimi lahay. Hadda so far intii lasoo shaqaynayay meeqa reera meesha joogta oo laysu keenay dadka laysu keenay dad intee la eg waaye? Su-aashaasaan qabaa, maxaa noo dhiman haddeertaan rool mas-uuliyadeed oo lakala qaadanayo maa jiro. Hadda markii aan shirka ka kala tagno iyo warbixin reeraha lagula naqanayo raadin kale oo dadka walaalaha oo markaas yacni hadda kolley adinka wixii hadda markaas ajenda ah hadda warbixin guudaana siiseen taasna adinka idinka sugaynaa wabillahi tawfiiq. Dhammaan waa idin salaama walaalaha meesha ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad umahadsan tahay walaalkii Ilyaas su-aashaadii, waan kaaga jawaabi doonaa. Intaan su-aasha u gudagelin, waxaan rabaa inaan soo dhaweynta kelmadihiisa aan siiyo walaalkii Sheekh Nuur Al-Xaatimi. Sheekh Nuur, soo dhow insha Allah, kelmadahaagi codkana uu kaa xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa walaalaha meesha ku jiro dhammaantooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaahay fardigiisa intaan uu soo gaaray. Marka waxaan rajeynaynaa saan isika fiican inaan helno insha Allah, oo qof walba wixii markaas maskaxda iska buuxayso inuu soo ra'yi dhiibto qof wal fikradihiisa macnaha la ururiyo insha Allah. Aad iyo aad u faraxsana inaan ka qayb galo walaalahayga macnaha banaadiri dhammaan, in yani hal qoys ah inaan meel hal meel kusoo kulanno, yani hal gacanna lahaano insha Allahu tacaala. Wallahi ku faraxsanahay insha Allah. Kulli wixii su-aal aan dhiiban lahaa walaalkay Ilyaas Abdiime insha Allah, taas ayaa macnaha aan dhihi lahaa. Aad ay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khair dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
هذا ما سنتهي عليك يا شيخ نور الحاتم. أويس شكرا سودو إن شاء الله قضب كوكوات ونوعها سودو أنت مرتدى كدب قضب كيل نوعها وقود قلي دون هدي له إدنو شكرا سودو. أجندة أهم شخص يا أحمد هو أجندة وقود قلي هنا قضب كوكوات وحوها مرتدى هنا سودو وينو قضب كلاوات وحوها دردر قلينتا لكل وقت خوائل هذا قلب سدحات وحوها قديقة فرسامة اللبضية حبناها بركة سودو إن شاء الله. اوكي السؤال هذا انك اللي هذا الشيخ نور ايوه وحنا وجرمه الياس إلياس الياس الياس يا شيخ نور السؤال هذا حال الله يقول ديك سبع سبحين بلا بلا درجة سيدي اللي وربحي قدوم بها ايوه اوكيها قدوم بها قلت لحق هي حق حياها بدي قد لها سيدي اللي هو ربحيان هو شخص هو كجر له وحوايه قول بلادري اي اوتالو لما انت انه اوتالو مركي رنتي وحال ربا دك اغلق الو شقيه بلادري وحرت عل باحا حتى لا هشيس باحا لهانتي مركز في رس عل باحا لكن هذا له شيء اسمه برك وحلو بهجة وكلية هذا دتكي إليه سكوت بمان أي مال وقصو ولا جيستان عجر أنا جا دت في قياس البله دت أو دقال كده حد عيبانه هو دت كل وحي بهجي له كلية سكوت روريو ومال وقصو ولا جيست هذا عد له شيء سي هاي يعد او على يعني ما مي موقدان وح على ماله وح كنت قال صلى هاي لماله بس وعي قلنا له بهجه وبدا بلا درجه اللي سكو صاخبته وعي قلنا له السبعيو لي راد ورت محا النجا بنادر محا النجا دحيو تتوضا الاجتماع نحي او هل قضي هل عبر دلي مايا محال اسكوغو نمت انا وجدد اسكوغو نمت محاواي محال دانتا اسكوغو نمت يوحا انا عن اسكوغو لا سلي معناه هذه محال سيحي كلي وعي قليل تدسك السبايا لا يو ايا اريد اسفاف فاقي دولو وحال اسكوغو نمت وحال اسكوغو بهاي سلي وحال اسكوغو نمت waxaan isku kaasha waxaan isku kaashanaynaa waxaan anaga oo hanti baa naga dhexeysa guri baa naga dhexeeya dhul maa naga dhexeeya wixii naga dhexeeyo waxaa laga rabaa inaa guddiga oo wacyigelinta inay caddeeyaan oo dadka ay u sheegaan dadka la isku soo ururiyo la isku soo dumo qalbigooda ilaahay isku dumiya leedahay macnaha عند إلهي إلا توقع ما هنا وحكى لعنك أبوض الله نحي كلا مجلسته مركو وحرجينا نعدد كي قلبي قوضي إلو إلهي إسكو صدمو أو إلهي إسكو كارو حوقا حاسد لبدا إيو وحاسد لناس إلهي نغسارو و إلهي إن شاء الله وأقول لسان إله هدي أنك أو بارك سوء وذا جيسلو و القفت حوسي أنسكت لافنو oo ninka nin walaalkaaga aada soo dhaweysid ninka kale walaalkaaga asagana ku soo dhaweeyo bal fiicana gaarayna insha allah waxaan rajaynaynaa ilaa oo arrintaas aan ka mari dhalino intaasaa warkayga ku soo koobaa wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gudoomiye aada umahadsan tahay warbixinta guud aa naga siisay iyo waxyaabaha u baahannahay inaan horumar ku gaari karno iyo waxyaabaha noo horyaalo. Aadankaa mahad celinaya. Waxaan rabaa su-aal oo mar kasta waxaa jirto martida aan dhex dhigno waxay tahay wadada hadda anaga aan heyno sideen ku gaari karnaa xaqiijinteedii? Waa talo mar kastaba u furan tahay
dadka walaalaha ah inay ku biiriyaan si guud guddiga madasha samata bixinta su-aalahaas. Insha allah waan isweydiin doonaa. Waxaan rabaa intaan ajendaha aan sii gudagelin, qodobkiisa labaad wuxuu ahaa dardargelinta la kulanka qabaa'ilada. Waxaan rabaa su-aasha walaalkay Ilyaas uu na soo weydiiyey gudoomiye inaan nooga jawaabto. Gudoomiye Shujaac, dadka la isku keenay intay la eg yihiin yaase dhiman in la isku keeno? Su-aasha una weydiiyey walaalkeen insha allah. Waxaan rajeynayaa jawaabta inaad soo koobi doonto insha allah. Gudoomi, soo dhow. Khadka iga go'ay raal ahaada abeeso, hadda ayaa khadka iga go'ay. Ma dhib ma laha gudoomiye. Awees warkiisa waa fahanay, warbixin guud uu na siiyey iyo talooyin. Waxaa jirta su-aal uu na soo weydiiyey walaalkeen Ilyaas, oo su-aasha waxay ahayd dadka la isku keenay intay la eg yihiin yaase dhiman in la isku keeno? Intaysi wax marayaan su-aalaha, su-aasha ugu dambeeyey taas ilaheeda umuleena. Marka waxaan rabaa su-aashaas inaad jawaab kooban aad ka bixiso, annaga waqti ka faa'iideysana insha allah. Gudoomiye, khayr badan Allah in siiyo walaalkay Ilyaas. Su-aal muhiim ayuu na weydiiyey, loo baahnaa inagana baankan ku haynay. Ilaahay wuxuu naga asiibo ayaan ka jawaabeynaa. Walaal Ilyaas, soo dhawaaw, su-aasha aad na weydiisay annaga bilaawaan nahay bishii labaadan ku jirnaa. Marka hore waxaa lagu bilaabay dhammaan invitation aan dirnay intaan gaari karno, Ilaahayna gaarsiiyey. Shirkan waxaa ka soo qayb galeen tiro 16 qof kaliya. Inta aan bixin invitationka iyo inta imaadeen oo shirka ajiibeen, waxaa badnaatay inta maqnaatay. Markii ragga isku imaaday ayaa la dooday, la wada hadlay, tayn bay qaadatay, ruux walba fikradiisu dhiibay. Waxaa la isku raacay in la abuuro madal oo ah samata bixin beelaha banaadiriga ah, guddigana loo aqoonsado guddi farsamo oo ku meel gaar ah, kana shaqeeyaan beelaha banaadiriga meel kasta ay joogaan. 49 beelood la sheegayo oo banaadiriga ah, oo ah banaadiriga, inay isku keenaan waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, culummadooda, dhalinyaradooda, aqoonyahanadooda, hoyooyinkooda, inta la heli karo oo Ilaahay na garansiiyo noo awooda. Kadib la sameeyo shir weyn oo caalami gudaha dibadda ah, shirkaasoo lagu dooranayo hoggaan hufan oo ummaddan gaarsiiyo wixii loogu talagalay, madashan ugu talagashay hamigooda iyo fikradooda ah, taasoo ah horumarin dhan kastaba. Hoggaankaas la isku raacsan yahay in la sameeyo. Marka waxaa la yiri, intaas kadib shirka la qaatay, waxaa la yiri asbuuc kale la kulmay, waxaa la yiri guddi hoosaad ee gudaha ka shaqeeya in oo farsamo ah asagan kumeel gaar ah in la magacaabo. Waa kumeel gaar ah, aan ahayn kuwa joogta ah. Waxaa kaloo isku dayay guddi oo la sameeyay isku xirka ah guddiga anaga ah, anagan kumeel gaar ah ka shaqeynaya gudaha, una yeeraya qabaa'ilka degan. Hawsheenu ayaan bilaabnay, waxaan u yeernay qabiilka nagu horeeya oo na ajiibo wuxuu ahaa iskaashato. Waa u yeernay, waynaga ogolaadeen cuqaashooda, waxgaradkooda, dhalinyaradooda, aqoonyahanadooda, waa isku yeernay, wayna soo dhaweeyeen, waynaga ogolaadeen, wayna ajiibeen. Waxaa ku xigay qabiilka Ashraaf aan la yidhaahdo ayaan ku xijinay, sidoo kale wayna ajiibeen, waynaga ogolaadeen. Waxaa ku xigay qabiil kale aan ku xijinay, sidoo kale. Ugu dambeyntii daraad waxaan la kulnay qabiilka Duruqbaha ah ee Ilyaasu adigu ka dhalatay, una hogaaminaya gudoonka cusub ay doorteen, iyo odayaashooda si fiican ayaan u qaabilnay, si fiican ayay nagu soo dhaweeyeen. Waxay nu weydiiyeen yaa naga mid ah, waxaan ahay, waxaan u sheegay inuu naga mid yahay Ilyaas Sheekh Shuute, guddigeena uu ku jiro. Intii ka harsana ay diyaar yihiin, odayaasha kalena, qabaa'il kalena waa wargaarsinay, iyagana safbay ku jiraan. Asbuuc kastaba qolaan u yeernaa, qoladaasaan la kulannaa. Marka Ilyaas, aadaad u mahadsan tahay. Wixii aan ka tagayna waxaa dhammaystiraya Axmed iyo Awees. Soo dhowaada.
هذا ما ستها قدومي وحارة إن أجندهن عن بدها سيق الله أجندها لوات حناها دردر قلنتها لكل انك قبائل ذا سيدة هذا أكسون هاي لوات أسبوع يسدح أسبوع وقدم به سي دردر لها كسوعتي لكل انك قبائل ذا أسبوع عن ولي قبائله وعن لبا لنصنها إيو لكل انكو هذه إيو مددة على كل ملهين ويحور بحنا كهسان وحربنا انا اسلدي يسنو إن وحرر انا نكسود بيو إن اويس اويس سودو ان شاء الله ده درجرينتا على كل انك قبائل هذا قضب كين لغاض النوعها قبائل الدم بقول كل ما وحنو ملاينا بدوميها الله سعد عنك ساس ولو ما سعد شركي هر أو عيال لويت عنك واقم خناي ما جوجل لكن وحنو ملاينا بدوميها إنه قريجهن وحي أو دا أو حي وحصاد دلبدي هدي وحجران هدي وحجرنا سبدي وحي كدم بيو عيال سو شركي كرنا إن شاء الله في الهجرة أدو مهسين هاي حقوقها جود حقوقها جود أدو مهسين هاي وحاي نو بالانسان أو ويلي بقى وانا أنكسر جونا يقول سمقيهن لبا قبيل تاسوا أه ترفقي ونهن ندهن جود دق هذا حاج محدين ونجيري لبا مالن كهر أيام ربا إن الشيخ شركة نتكلم بشار مركا أنا أقول مقارسين لبا مالن بريان ربا أنا قارسيو xilligii uu noqonaayo axad kulanka dambe inuu noqdo waxaa ku xiga oo beri aan ka sugayay akhbaar qabiilka la yidhaahdo qalin shuwe ayaan beri aan ka sugayay inay siiyaan inaan la kulmeyno mitinka soo socda haddii alle awood leh u ogolaado marka beri ayaga isku maqanyiin jawaab aan ka sugaynaa labada qolo qolada ugu horeysa waxa waaye qabiilka la yidhaahdo qalin shuwe ayaan rajaynayaa inay soo hormaraan haddii allah uu loo ogolaado waa ka baxay هذا ما سنتا قدومي وكاي ما هذا علاه وحرة إيران وحادة قد كسوق لي سعيد الباني كسوق صور ده وقت ويسا سعيد سودو إن شاء الله في أجندة أنا ولا سعتر سعيد والله هاي حقا يا والله هاي أديك يا قدوميها والسلام يا أدر أحمد ولدي السلام ما شاء الله أيوه. تين عادي وقص على عرا مستدى إلى السؤال أهو ويديو برامج كان حرجينا يا إلى دلسو عتين السوشيال ميديا يو وربحنتا إلى دمغشان وافلا وحسؤال أهوشان تين هدف كان أقارنو بحال رأيينا كبيرين لهذين سيقود مدشا قدقة مدشة سمو تبحنت سيدي لو قاري كرا هدف كان واسكو حلقة بي قدقة مدشة سمو تبحنت محار رأي او كديوان لهذا سيان اقار نو هدف كيني ايه ان لهلو ريبنادلو مده ريبنادلو واسكو حرن ريبنادلو هل هو قال له سيدي لو قاري كرا رأي إلياس سيد وحكا حرن عزكا كحرن ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني وقت السلام مركلة لما نقول ديجا انت هرؤو قجرتي انت حد صوغ الشاي والسلام الله عليكم سلام كدب سؤال شا سؤال آد مهم وهواي انا وحي إلا تهي قد ديجا ان فرصة ماذا هرتي إلا صوبة ديو in cid walba lagu soo daro dadka lagu soo daraayana ay naqdaan dad go'aanka markaas meeshaan ka qaadaan reerkooda kula naqan karo warkooda iyo mididoodana ay wax goyso taas qodob waaye qodobka labaad in qabiilada lala kulmo qabiilada markii lala kulmaayo wax fiican waaye waa meesha ilbaabka laga geli lahaa waaye in hawshaan ay dhaqaaqdo أنا وحي إلا تهي قبائل كدد وحقويو
iyo dad magacyaal ku jiro. Guddiga waqtiga ay gelinayaan qabiilada ay la kulmayaan waxay la tahay inay ka fiirsadaan dadka ay la kulmayaan, inay iska hubiyaan dadka saxda ahay, go'aanka lahay in ay yihiin dadka wax qaadanaya markaas ay la fariisanayaan. Kolley horta ilaahay baa og sida ay wax naqan doonaan, laakiin waxa waaye qabiilada waa isku dhex jiraan dad yacni hadda midnimada ay muhiim u tahay majority ah. Mushkiladda annagana haysatana waxa waaye dad yar oo markaas masaalixdooda ka dhexeelay banaadiriga ama markaas dhanka markaas siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa waddanka ka socdo oo aan markaas maslaxad u arkin inay dadka midoobaana dadku waa ku jiraan. Marka ani waxay la tahay yaan cidna laga tegin, qabaa'ilka kulli ha la wada arko. Waxaa kolley guddoomiye hadda nin khabiiroo oday oo dadkii oo dhan kala yaqaano waaye, qabiilada dhammaan ha loo tago, dadka wax galo go'aanka iskalena ha lala fariisto. Guddigaana reer walbo ha iska dhex arkaan qabanqaabada bilowga. Waxa aad adiga tala ku leedahay aad dhammaadkana wixii kasoo baxo qaadan kartaa. Marka wixii kaa horreeyo ama aadan shaqo ku lahayn, haddii inta lasoo yacni laysku soo afgarta lagu keeno, ani waa layga tagaa la leeyahay. Waxaa qabaa'ilka qaar ma ogolaanayan. Marka haddii intay wax bilow yihiin, dadkoo dhan meesha laga dhex arko. Billaahi tawfiiq. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa si lamid ah su-aashaas inaan weydiiyo walaalkay Sheekh Nuur Al-Xaatimi. Soo dhow walaalkay Sheekh Nuur Al-Xaatimi, soo dhow Sheekh Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Alxamdulilah, marka allah mahadle dhammaantood idin salaamaya. Marka labaad insha allah waxaan rajaynaynaa saas si lamid ah oo dadka qabaa'ilada lala kulmaayo, dadka markaas oo qaali ah oo yani markaas inay horumar gaaran ay rabaan, nolosha ay badan ay soo arkeen way argan yihiin in lala fadhiisto sida hadda walaalka Ilyaas uu sheegayo. Marka su-aal walba iyo guuxis maasha allah ninkaas ayaa su-aasha weydiinayo. Waan ku faraxsanahay qof yacni waayo arag ah ayaa hawshan wado oo dadka laf kulmaa la fadhiisanayo, inuusan caajisin, inuusan yacni qofna u ka daalin oo hore u sii socdo. Saas ayaan rajeynaya insha allahu tacaala dhammaantood islaamaya saasi lamid ah si kasi fiican inaan gaarno oo qof walbo aan laga caajisin loo tago wax loo sheego, qof qofna loola kulmo saas u fiicnaaleed insha allah. Taasaan kusoo gudbiweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. هذا ما سنت سعيد وقد كان وكاحي هاي سعيد إن شاء الله أتكا كحرا أتكا أوكي وات وات قلب بسم الله. بسم الله اولا جي كلن كان قيمه له سكان امها عاد ما وفعنت ما شاء الله ما شاء الله تعيد بارك الله فيك. مركه ما شاء الله قدوميها وانا ما دعلنا دالك يجودك وبحنايا يو anigoo ku hadlayo guddiga afka farsamada aan ku hadlayo si guud ahaan walaalaha kale xogayaha afyeenka iyo walaalaha kale ba dadaalka ay muujinayaan waan u mahadcelinayaa. Kulli ajendaha saddex qodob aan filayaa gadaal aan kasoo gaaray dardargelinta la kulanka qabaa'ilada laga hadlayaa, weli qodobka saddexaad weli ma loo gudbin. Soo saxmaan. Maasha allah. Hortana waxaan qabaa in arrintaasi dadaal iyo juhdi la geliyo. Aniga ma qabi wax walbo inay adag yihiin aan la qaban karin, maxaa yeelay waxaa soo maray adduunyadan qabiil la yiraahdo Thaclab. Waxaa la yiraahdaa hadduusan islaamka jirin qabiilkaasi waxay dadkay cun lahaayeen, laakiin islaamka kasoo gaaray. Marka mid ka mid ah saxaabi loo diray qabiilkaas waa bedel. Marka anaga waan bedeli karnaa, wax walbo waan sameyn karnaa.
قدوميهنا وقدومي ما شاء الله رنتي أمان مدن الله بركيه أنا أنا كنت فعلنا رنتي وحن قبائل لا كل ما سداد لا كل ما إنسان ورنتي كل ما ضعت بدن إنسان ما كنت إن لا قنعيه إن رنتي أهمية قرابة إيه لا ده الناس حريري الناس قدومنا من مدى فائدة لا ده لا وش كيو ودنا سنتين إن شاء الله هذا ما سنت هاي في وقت جا أنا وكفاية يكون وحر خوف سيد هنا وسيد قدومنا قديك فرسمدا إلا بديو مركا قديك فرسمدا تلوي كباهن وحيوبتين تلوي كوحيوبتين قديك فرسمدا إلا بديو قوائل كستو على كل منو إن قديك فرسمدا إسكنا حركي كران قف أي كمدة ونقول أما أفر أو نقول أي شيء أفر دون إن هوشان أنا هذا أنا عن وضه مهم تهي من ماذا يو إسكو حركة يو إسكو رهنتا بلاها بين الدريجة مركا جدجة فرس ماذا إلا بديو تلوين كاس بقول كيبا بقول عن إسلي كرا تلوين نوع سن نوع مادن marka waxaanu aragnay inay tahay laga marmaan marka qodobkaas ayaa hadda na hor yaalo inaan qodobkaas wax iska weydiino gudoomiye soo dhow insha Allah aad u mahadsan tahay walaalina aad u mahadsan yihiin marti sharaf leh aad u mahadsan yihiin waa run wax walba waxa loo baahan yahay in la iska dhex arko dadaalkaas waa muujinaynaa haddii Allah uu dano ogolaado bidaayanahay haddii anaga hood naga halaabaan هذا آخر كان متوسينه وحيابها أمد لغو برتاي إن وحكا بدلان لا إمادنا واغدنا هاد بوقف ما لكو لغنا جماعة هاد وانفردها هادو وحان أشيقنا برامج كاسدو قصة عضو قدقة فرصة مدى إن لبديو قدقة رحيدة هان سري هاد أجراني إن لبديو أو أبن لغدقو واتي أنك دودني وان لغدقاي أبن واي روح والبو وبنادير قدشتاي oo wax gal ah oo la yaqaan oo qowdad leh in lagu daro ruux walba wax soo korin karo in lagu daro ruux walba wax soo korin la wacyi geliyo ee lagu dadaalo inuu istaago waa diyaar taas oo la qaba anaga fikradaas aan la qaba in la kordhiyo oo la furo dad kasta qaba 49 qabiil banaadir la dhahay in iska dhex arkaan hoosha markaas way soconaysa taas taas aan qaba mid kale walaal Ilaahay soo dhawaajiyay خبائلك وإن لا تدرسا تذكر كل ما خبائلك مثل كرة وإن لا تدرسا لا أجادا درس لك غاتا أي جل لب لمياء لا كل ما سوى وناقي هوفا لا كل ما أنت الله كلني هذا الحمد لله أما أنت ذبا وحن كل كلني وجه ونكسن آت وفعن وحن لك كلني سهدا وشيعي أفر خبيل إسكاشتو الشرف إيو قبيل كل يرى هذا محيدا هن هاتم البكرو الهاتم أنا كلهم ناي يا قبيل كل يرى درغبو أفرت هذا وعيك هذا يسود ويان وحنا موجين قرستاج أي خوان وحنا أتصدر إن لقد حركة سؤال شو ما تتعالى أو روح والبو خبير بل والبو الدور كذا ونكمل نخذه بلاشان يعني لقب صدق لا ولا شقيه wada jir ayaa hol ayaa guul ugu gaaraya wada jirna waso dhaweynina qabila toofiq maxa ka baxay ada ma santa gudoobiye mudan xogahay waa kugu soo dhaweyna insha Allah ma shukr ha okay kudarida waxba ka qabo laakiin waxaan u maleynaa warkeen ugu dambeeyay anaga iyo gudiga sare waxay ahayd observer ha noqdaan iyo maya dadka shaqeynaya ha noqdaan taas waa ka gudubnaysa aniga hadda u baa xusuusta gudoomiye taas waxay ahayd gudiga waxay ahayd gudiga farsamada ma ahayn sida aniga u qorneydna ii tahay waxay ahayd gudiga sabata bixinta gudiga guud ee 13 qof in dadka wax gal ka saraa gudiga sidooda inay ahaadaan
dadka aqoonyahannada iyo odayaasha ama dadka waxgalka leh laga soo qayb gelinayo inay marti ahaan iyo talada inay ka dhiibtaan. Laakiin guddiga farsamada waa guddi markastaba shaqeynayo, looga baahan yahay weliba gobollada Soomaaliya oo gobol kastaba beelaha banaadiriga ay deegaan ku yihiin ay degan yihiin in laga helo. Marka guddiga sare waaye guddiga uu noqonayo guddi yacni xadidan, inta qof markaas kulankaas ka qayb galaysana oo marti ahaan inay ugu qayb gasho taladooda ay ka dhiibtaan. Laakiin guddiga farsamada markastaba waxa waaye waxaa muhiim ah annagana sax waaye. Okay Muxumed, aniga laakiin tala ahaan waxaan qabaa inta qof oo la rabo haddii lagu daro axadda in magacyadooda lasoo diyaariyo, aan isla falanqeyno guddiga sare iyo annaga isla falanqeyno dadkaana diyaar ah, aan rabaa guddiga farsamada in lagu daro marka, bal wixii oo laga dhihi lahaa markaas aan iska dhaxlo. Aad u mahadsan tahay. Aniga ra'yigan qaba an naftirkeygi waa inkastoo isku xiro aan ahaa guddigana aan ka mid ahay, ra'yiga aniga aan qaba waxay tahay guddiga horta muhiime u tahay in la ballaariyo, annagana waxay noo tahay garab istaagi noo tahay iyo hooshan inay si u fududaato. Ani marka waxaan qabaa qabiil aan weli lala kulmin in aan yacni qof ayaga ka mid ah guddiga inaan kusoo darno inaan dib u dhigano, taas inaan helno qabiilka markaas annaga aan la kulanno qof ayaga ka mid ah oo hooshaanna ku fudud inaan guddiga aan ku darno. Aniga taladaasaan soo jeedin lahaa insha allah, haddii laiga ra'yi batana meesha loo ra'yi badan yahay aadina, haddii ilaahay idmo, haddii de kan laysku raacano waxay noqonaysaa inaan guddiga sare aan hortagno aan ka doodno haddii ilaahay idmo insha allah. Okay waay insha allah, haddii ilaahay raax saasaan ugu doodeynaa hadhoodi insha allah. Waxa waan axaddan ubaleynaa maho, ha kulanka dambe axad uu noqonayaa. Marka afarta qabiil hadda annaga aan lasoo kulannay, afartaas qabiil inay kasoo muuqdaan guddiga farsamada, qabaa'ilada haddii kadib lala kulmi doonana in qabiilkii markaas annaga aan la kulanna hal qof ay keensadaan oo hadafkaana uu aaminsan yahay hadii ilaahay idmo. Ra'yigaas aan soo jeedinaya, wixii ra'yi kalena idinka aa qabtaan. Okay waa soo jeedinaysaan, wixii talooyin ahna waa isla aruurin doonaa, wixii falanqeyn ahna waxa waa kulankeen axaddan ka dhiganayna hadii ilaahay idmo insha allah. Gudoomi soo dhow. Codka ka xiran. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan guddiga farsamada isku xirka beelaha banaadiriga ee madasha samatabixinta beelaha banaadiriga. Khudbada aan caawa ka doodnay oo aan isla meel dhignay waa arrin muhiim ah, waxaan u mahad celinayaa martida sharafta ka qayb gashay guddiga. Waxaan u sheegayaa inay naga mid yihiin hawshan ayna loodayaan, aan soo dhoweynayno afkaartooda iyo waxqabadkooda muhiim ay nagu tahay. Qabiil kastane sida u sheegtay Axmed, waa inaan ka helnaa guddigan la ballaariyaa oo waxqabad aan u baahannahay deegaano iyo inta dadbo waxqabad aan u baahannahay. Ruux aan ka maarmeyna mala, waana soo dhoweynaynaa insha allahu tacaala. Nin kastoo volontari ah waxqabad aneh oo ku dadaalaynaa inaan keenno isagoo volontari ah oo dadka waa ka dhaqaana alxamdulilah, dad oo wax daacad ka ah inay qabtaan ayaan soo wadnaa insha allah, sida walaalkeena Ilyas oo kale, sida Maxamed Cad oo kale, haddaba shirarkii Maxamed Cad ka qayb galay, kuwa kalena waa keenaynaa haddii allah uda ogolaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hamigeen ilaahay noo furo. Aad uu mahadsan yahay Ilyas, sida uu wacnaa eexnaa bayaankaha inuu tusaaleeyey ra'yigiisa nagu biiriyey, soo dhawaantiisa hool iyo hiilba nagu biiriyey, noona ballan qaaday. waxaan leenahay awaalkaaga allah kuu gudo.
sidoo kale walaalkayga sheekh nuurna sidoo kale u mahadcelinayaa, dhammaan guddigan u mahadcelinayaa. waana fiicantihiin maasha allah, ninkii ra'yiga kala qabo waa gudbin karaa ajendooyinkeena. waxaan filaa in meesha lagu egyahay ninkii ra'yiga ugu zaaidinayna daqiiqad laba daqiiqad waa ka dhegeysanayna insha allahu tacaala. soo dhawaada aad u mahadsantahay gudoomiye. waxaan rabaa inaan aan hal kelmad aan ka dhaho. intaan la gaarin kulanka axadda, guddiga xamar joogo, waxaan haddii suuragal ee tahay qabaa'ilada hadda anaga aan la kulanay, wixii hooni hoos laisku dhigo waxaa fiican in banaanka lasoo saara fiican. qabaa'ilada hadda anaga aan la kulanay waa Duruqba iyo Xaatim Abakarow iskaashato, waxaan la kulanay Ashraf Baacalawi. marka intaasoo qabaa'ilo, markii la dhaho Xaatim waa guddiga way ka muuqdaan, Ashraf iyo iskaashatana saa u malaynayo way ka muuqdaan, Duruqba. marka in la helo ayagana inaad dadka soo qortaan insha allah, hal qof laba qof wuxuu noqon kara. idinka soo diyaarisaan guddiga sare aan la tagno si aan insha allah guddiga uga mid noqdaan kulamadan, markastaba kulamo markaan sameyneyno si ayagana uga mid noqdaan guddiga isku xirka ama guddiga farsamada beelaha banaadiriga insha allah. intaasoo idinku biirin lahaa, wixii ra'yi kalena waa furan yahay noo waqti kafaiyeysan insha allah. hadii alla awooda ogolaado axada kulanka dhacaysa in walaalkayga ilyas oo horna kamid ahaa halgamayaashii banaadiriga qeyb weyna ka qaatay in guddiga sare sidoo kale ugu marti qaado ayaan rajaynayaa, oo Duruqba inay meesha ka muuqato. xaatimi way jiraan laakiin Duruqba ahaan inay ka muuqato ayaan rajaynaya insha allahu tacaala. waxaana filayaa inuu iga ogolaan doono martiqaadka aan u fidiyey. Ilyas soo dhow. waa dhowahay gudoomiye, aad u mahadsan tahay. diyaar ah ani mar walba insha allahu tacaala, haddiiba waqti ahaayo mar walba waxa waaye. sida aan hore u sheegay, garabkaagaan taagan nahay, hawsha aad ka shaqaynaysidna waa hawl khayraysan, qaybaan ka nahay insha allahu tacaala. kelmadda haddaaye uu dhahay xoghayaha, aan rabaa hal arrin inaan ku daro. qabaa'ilka lala kulmi doono waxaan soo jeedin lahay in haddii ay suuragal tahay qabiil walba markii lala kulmo ayaga in la weydiiyo qofki ayaga ku matali lahay guddiga ama guddi sare ha noqdo ama guddigan fulinta, inay ayaga la yimaadaan oo annaga aana u doorin. inta hadda joogta waa joogtaa, laakiin inta la keeni doona ka hadla insha allahu tacaala. gudoomiye aadan kugu mahadcelinaa. asalaamu calaykum waraxmatullah. dhammaan akhyaarta wasalaama. aad u mahadsan tahay. awey shukru insha allah. waxaan haysanaa 5 daqiiqa noo harta saan umaleynayo. wixii ra'yahay wixii tala ah aan isla wadaagno insha allah kulankeena waa soo gebagabaysan doonaa.
كلي بان دونا وح لغا شاكيه او برادر ومدى سنتاي انا قارنو ايان رجينينا الله سبحانه وتعالى وحان كبرينا انو الهي قرب كانو قلو نقو عاوية عيد مديسة ان لا اركين انتاس ايان سوق بوغبين ايا